halkani waa magaalada Johannesburg sidaad u jeedaan waxa gadaasheeda ka muuqda dhismooyinkaana waxa degan Soomaalida ku dhaqan dalkani South Africa gaar ahaan magaalada Johannesburg Soomaalidu waxa ay ka ganacsadaan dukaamo lagu gado cuntooyinka hotel daruuriga sidoo kale internetyo iyo waxa ay ku leeyihiin hoteello waxa kaloo jira cafeteria iyo maqaayado aad ugu soo badanaya magaaladani Johannesburg oo ay Soomaalidu ka furanayaan waxayna aad u soo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyay 6 bilood ugu dambeeyay goobaha ganacsi ee laga furayo goobtani Mahad Maxamed Sheekh Johannesburg